dalka liibiya waxaa lagu wadaa 24-ka bisha diseembar ee soo socota inay ka dhacdo doorashadii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer ka arriminayay dalkaasi mucamar al-qadaafi. haddaba shalay oo axad ahayd waxaa dadka isdiiwaan geliyey ka mid ahaa oo guddiga qaran ee doorashada dalkaasi liibiya warqaddiisa codsiga u gudbiyey wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalkaasi ee lagu magacaabo Saif al-Islam Qadaafi. waxa uu isu diiwaangeliyey inuu noqdo mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada doorashada la filayo in bisha Diseembar ee soo socota ay ka dhacdo dalkaasi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan guddiga doorashada. Saif al-Islam Qadaafi wuxuu gudbiyey oo uu gudbiyey guddiga warqaddiisa musharaxnimada, waxaana ka guddoomay agaasimaha xafiiska doorashooyinka qaranka ee magaalada koonfurta ku taalla ee Sabha. sidaasi ayaa lagu sheegay qoraal ay soo saareen guddiga axaddii. Saif al-Islam waa mid ka mid ah musharaxiinta ugu caansan ee la filayo inay ku tartamaan doorashada xilka madaxtinimada dalka Liibiya. sidoo kale liiska la shaaciyey ilaa hadda ee ku jira musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Liibiya waxaa ka mid ah taliyihii bariga ka goostay ee dalka Liibiya Khaliifa Haftaar, oo hadda xukuma maleeshiyaad hubaysan oo dhinaca bariga ku sugan, ra-iisul wasaaraha hadda ka arrimiya dalkaasi Liibiya Cabdulxamiid Daybaax, iyo afhayeenka baarlamanka Julia Saalax. sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa la arkayey Qadaafi oo gar cirro leh, okiyaala iyo khamiis dhaqameed huruud ah iyo cimaamad xiran, isagoo xilligaa saxiixayay warqaddiisii musharaxnimada kuna wareejiyey guddiga fadhiya koonfurta magaalada Sabha axaddii. inkastoo oo badi dadka reer Liibiya iyo waddamada shisheeye ay soo dhoweeyeen doorashada la filayo inay ka dhacdo Liibiya 24-ka Diseembar, haddana waxaa shaki ku jira sida ay isugu raaci doonaan kooxaha siyaasadda iska soo horjeeda ee dalkaasi Liibiya oo la rabo in la helo hannaan la isku raacsan yahay doorashooyinka dalka Liibiya. shir caalami ah oo jimcihii ka dhacay magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa la isku raacay in la cunaqabateeyo kuwa carqaladeeya ama ishortaaga doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Liibiya, balse weli ma jiro wax heshiis ah oo ku saabsan xeerarka lagu maamulayo iyo cidda awood u yeelan karta inay isu taagto xilka madaxtinimada dalka Liibiya. doorashadan ayaa loo arkaa inay ku soo aaday xilli muhiim u ah dalkan maadaama uu ku jiro colaad socotay muddo 10 sano ah, tii oo qaramada midoobay iyo waddamada shisheeye ay taageersan yihiin in la helo doorasho la isku raacsan yahay oo dalka u jahaysa dhabbo ka duwan tan hadda uu ku jiro. gaashaanbuurta NATO ayaa taageeray kacdoonkii xukunka looga tuuray hogaamiyihii dalka muddada dheer ka arriminayay Korneel Qadaafi sanadkii 2011-kii. waxay xilligaa ka dambeeyeena dalkan ku yaalla waqooyiga Afrika ma helin wax xasilooni ah. si kastaba, muran kasta oo la geliyo doorashada Liibiya waxa ay hubanti la'aan ama halis gelin doontaa mustaqbalka dalka Liibiya oo hodan ku ah saliidda. xilligii Qadaafi ayaa weli dad badan oo reer Liibiya ay xasuustaan, waxaana ay ku xasuustaan in Saif al-Islam uu ahaa nin aad khatar u geliyey dad badan, waayo waxa uu taageeray howlgalkii looga soo horjeeday kacdoonkii ka socday dalka Liibiya. Saif al-Islam ayaa weli taageera laakiin ku dhex leh Liibiya, laakiin 10 sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa dibadda ama meel ka baxsan Liibiya, gaar ahaan tan iyo markii sanadkii 2011-kii ay qabsadeen dagaalyahanna ka soo horjeeda gobolka Buuraleyda ee Zintan, halkaasi oo uu joogay Saif al-Islam. waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka horraantii sanadkan ayaa ahaa markii ugu horreysay ee la arko wiilka Qadaafi Saif al-Islam, waxaana sheegay smudan in ilaa hadda uusan ka soo muuqan fagaare ay dad badan joogaan oo uu ku soo bandhigayo musharaxnimadiisa, waxaana taas ay sii murjinaysaa hogaamintiisa madaxtinimo sida Aljaziira ay qortay. waayo Saif al-Islam Qadaafi waxaa la maxkamadeeyey isagoo ka maqan dalka Liibiya sanadkii 2015-kii kadib markii maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ee Tripoli taasoo ay ku xukuntay dil toogasho ah.
waxaa loo haystay dembiyo dagaal oo ay ka mid yihiin dil loo geystay dad mudaaharaadayay intii ay socdeen kacdoonkii 10 sano ka hor 10 sano ka hor ka dhacay dalkaasi liibiya, balse markii dambe waa la cafiyey. Sidoo kale waxaa baadi goob ugu jirta waa Saiful Islaame, maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo ku haysata eeda la xiriira dembiyo ka dhan ah aadanaha. Ibraahim Bayaad oo ah profesor ku xeel dheer xallinta khilaafaadka waxaana ka dhiga macadka Dooxa ee Khadar ayaa sheegay in Saiful Islaam uu xoogaa taageero ah uu ku dhex leeyahay kuwa daacadda u ah taliskii hore iyo sidoo kale qaar ka mid ah xogaga qabaa'ilka ee dalka Liibiya. Saiful Islaam xagga waxbarashada waxa uu culuumta dhaqaalaha ka bartay jaamacad ku taalla magaalada London, waxaana uu si fiican ugu hadlaa luuqadda Ingiriiska. Saiful Islaam Khadaafi waxaa dowlado badan oo reer galbeed ay mar u arkayeen inuu yahay saaxiib la aqbali karo, waayo waxaa loo arkayay inuu noqon doono ninka beddeli doona aabihii oo uu yahay dhaxal suge. Laakiin markii uu bilaabmay kacdoonkii sanadkii 2011 ee looga soo horjeeday xukunkii dheeraa ee aabihii Mucammar al-Khadaafi, Saiful Islaam waxa uu isla markiiba door biday inuu daacad u noqdo lana safto qoyskiisa iyo qabiilkiisa, waxaana uu meel iska dhigay saaxiibtinimada reer galbeedka. Isagoo u waramay telefishinka Reuters waxa uu yidhi, waxaanu ka dagaalamaynaa halkan oo ah Liibiya, waxaan ku dhimanaynaa halkan oo ah Liibiya.